mareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in tartan loo galayo mashruuca dhigidda baybabka ee gudaha magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaan waxa ay noo soo diray wariyahanna Faisal Fiifa oo ku sugan magaalada Hargeysa. ayadoo xilligan gabagabo uu ku dhow yahay dhigidda baybabka mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee inta u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Gedeble oo sanadihii laga soo gudbay si weyn loogu fooganaa, ayaa waxaa saakan maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu daboolka ka qaaday naadinta iyo sidoo kale shaacinta tartan furan oo cid kastoo danaynaysa ka qaybgeli karto oo loogu talagalay inay shirkaduhu ugu tartamaan dhigidda baybabka Hargeysa gudaheeda ee loogu kala fidinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa si ay meesha uga baxdo cabashada xaafadaha qaarkood xilligan ka muujiyaan in biyaha wakaaladdu aanay soo gaadhin, iyo sidoo kale samaynta barkado loogu talagalay inay mashruuca qayb ka noqdaan oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka gaar ahaana Banka Horumarinta Dalka Jarmalka ee KfW. Waana kan maareeyaha oo shaacinaya sanadaha uu soconayo mashruuca dhigidda baybabka ee caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan. Mar bilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku iyadoo fanka iyo maamulka la soo marinayo bangiga horumarinta Jarmalka Chama Financial Corporation ama Chama Development Bank loo yaqaan KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona af barkado waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, haddii tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore ee biyaha Hargeysa ee loo yaqaan Chinese-ka, haddii tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmedagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipeskaas oo kugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisa 400 mm oo ah ilaa iyo 16 inch ilaa kii ugu yaraaya xaafadaha biyaha geynaya amba guryaha biyaha geynaya house connection iska lagu sameeyay 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran dhererkeedu dhammaystiran 150 km oo iskugu jira baybabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar dhammaantood caasimadda, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale samayn doona meelihii biyaha lagu tiriid gareynayo amba lagu daweynayo chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chinese-ka, waa mashruuc weyn. Xayeysiiska la soo daayay ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qandaraaska mashruuca waxa awooda ku jiri doona muddo 5-4 sano oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku eg yahay bisha 6-aad labadeeda. Waxaa lagu sameeyey xayeysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyay lagu soo daayay website-ka u qaabilsan dowladda Jarmalka Trade and Investment maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan, maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toos ah u maalgelinayso dowladda Jarmalku. Process aas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xayeysiyay. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada ama shirkadaha reer Soomaaliland inay ka qayb galaan, annaki iyo hay-adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaba sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc, maadaama yahay mashruuc runtii aad u weyn. Magaalada gudaheeda mashaariicda hore laga fuliyeyna u dhammaantood ka wada weyn yahayaan hore mashruuca kabaas intan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay marka shirkadaha caalamiga iyo shirkadaha gobolka iyagu mashaariicda biyaha khibrada badan u leh kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan laag inay heshiisyada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan ku soo galaan. Waa nidaam transparent, waa nidaam cad, waa nidaam xaalada checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay-ada Jarmala oo kala duwan, khubaro Jarmala joogto ka socda kamaniga Jarmalka loo yaqaano consulting engineer Salis Gitter ambassadors loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qayb buuxda ka ah bangiga horumarinta Jarmalka iyo khuburadiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 5-4 xisho kadib inaan bilowno maxaalada processkii qiimeynta shirkadaha, muddo kadibna ilaa bisha 9-aadna la bixiyo, bisha 8-aad dhamaadkeeda bisha 9-aadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sanadood ah oo inuu socdo. Dhankiisa waxa isaguna halkaa ka hadlay in Dalj oo ah sarkaal wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Maxamed Faarax Cusmaan oo ah sarkaal ka socda hay-adda UN Habitat, waxaana ka mid ah dadaladoodii sidan
I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency, and we are assisting in the preparation of the tender document, and we are also assisting in يا محمد هايبي يا قعلي بح oo magaalada aad ugu baahan dhinaca ugu baahanay tahay marka aad waxaan doonayna qoladayada kala dhayn inuu isku sidno biyo sidii ay fair ugu wada noqon lahayn wakaaladu la taasibay ku dadaalaysa dhinaci technicalka waan anaguna ka caawinayna aad iyo aad baa salaamantiin marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta waxa weeyaan kama dabay soo dalbo waxa weeyaan cidina kama joojinayso aba local how aba international how haddiiba suuragal noqotay in xilligan lagu guuleysto dhigidda beebabka inta u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeble oo qiyaasan isku jira in ka badan 320 km oo isugu jira dhul rafay sidoo kale dooxyo waxaa si weyn u soo ifaxaysa rajada shacabka Hargeysa xilligan qabi karaan ay ku aadan inay helaan biyo nadiifo oo ku filan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.